Eric Henderson oo ka tirsan sharikada Booker ayaa filin ka qaaday Mereray oo laga daadgureynayay dadkii intii wabigu aanu soo fatahin. dabeeto waxaa la sameeyey moosas lagu ilaaliyo xerada iyo beeraha. wadooyinkii way go'een oo sida qura ee lagu bixi karaa waa dayuurad. November 22 ayaa mashruucii sonkorta ee Juba laga qaxay oo waxaa la joojiyey qorshihii tafaqiyadiraa ee bilo iyo bilo taxadirka lagu hayay. waxaa mashruucaasi lagaga tagay shaqaale kooban oo iyagu hagaajiya moosaska. biyihii soo fatahay waxay noqdeen masiibo. mashruucii $150 malyan ahaa ayaa ku dhawaaday inuu qaraqmo. daadkii wuxuu la tegay 6 bilood oo qorshihii mashruuca ah. shaqaalihii laga daadgureeyey mashruuca waxa ay ku sugayaan Kismaayo inta wax la kala hagaajinayo. hawl intii ka badan ayaa timid. ugu horaantii shaqaale loo qoro in ay kabaan khasaarihii beeraha gaadhay oo ay caawiyaan sharikadihii dhismaha oo hawlahoodii ay dhaqso u bilaabanayaan. dhismaha guryaha waxaa weli loo raadinayay maraaq laga qodo nuuradda. muddaase la raadinayay markii dambe mid baa laga helay Kismaayo agteeda oo 100 kilomitir oo qaaliya xagga gaadiidka u jirta Mereray. hawshii waxaa dib loo bilaabay kolkii daadkii joogsaday. ileen Mereray wado fiican ma lehe. kolkii injineeradu yimaadeen ayaa waxa ay bilaabeen wado gaadiidka culus mari karo. kolkii ay bilaayadii baxday ayaa waxaa mashruucii yimid sharikadihii Wimpy iyo Mowlam. roobabkii dambe kolkii ay da'een ayaa makiinadihii ciid gurka ahaa oo dhan waxaa lagu kacshay in ay dhisaan gidaar biyaha cesha oo lagu dadbo webiga sintiisa. hawshii mashruucu haddaba imikay badqab ku soconaysaa. qaybtii hore ee sanadka intii ka hadhay waxaa la xoojinayay mashruuca. waxaa xilligii loogu talagalay dib looga dhacay guryaha mashruuca loo dhisayey. waxaa haddaba maalmuhu ku bilaabanayeen iyada oo hawada la saadaalinayo oo la eegayo sida ay maalintu noqonayso. webiga qarkiisana weli waxaa maalin walba laga tijaabinayaa heerka biyuhu marayaan. beeralayda mashaariicda u shaqaysaana waxa ay baranayeen sida mashaariicda waaweyn ee caynkaas ah ee beeraha looga shaqeeyo. shaybaadh la sameeyey ayaa joogta loogu baadhaya haddaba cusbada ku jirta ciidda inta ay leeg tahay si loola socdo biyo waraabinta beerta iyo qaabka biyo shubka. waxaa aakhirtaankii la bilaabay hawshii sharikada dhisaysay magaalada mashruuca oo hawlaheedii uu daadku dib u dhigay. ileen aasaas qoyan lama dhigi kare. magaalada Jilib ee dhow ayaa lagu tijaabinayay shaqaalaha loo tababarayay mashruuca. mashaariic fara badan oo xagga horumarka ayaa dalka Soomaaliya ka socota. sidaas darteedna shaqaalihii xirfadda lahaa wuu yaraaday. kolkaasi waxaa loo baahday shaqaale xirfad leh oo gacanta ka shaqeeya oo aqoon dheeraad ah loo sii kordhiyo oo gala tababarka dheer. waxaa nasiib wanaag ahayd in ololihii aqoonta lagu gaadhsiinayay reer miyiga wax weyn uu taray oo dad fara badani Mereray ay ku jireen dugsiyadu oo ay buuxeen. kolkii sanad hawshii socotay ayaa waxa soo baaba'ayay dhibaatooyinkii shaqaalaha soo food saaray. cunnada oo dhibaato ka taagnayd ayaa imika laga haqabeelay. guryaha ayaa weli dhibaato ka taagan tahay inkasta oo ay dhisan yihiin dhismo cusubna lagu hayo. wakhtiga soo socda ayaa guryuhu intaasi ka sii badan doonaan. No problem. No way, man. No way. mar
haddii mashruuc u weyn yahay sida kan mareeray wax kastaa way isku xidhan yihiin warshad ku taalla england ayaa sharikadda la yidhaaho fletcher iyo stewart waxa ay shubayeen qalabkii cuslaa ee warshadda sonkorta warshad yar oo naqshad ah ayaa la sameeyey dabeeto injineeradii ayaa darsayey meelaha dhibaatooyinkaasi ay ka iman karaan iyo sida haddaba wax looga beddeli karo wixii xumaada intii aan la soo dirin ayaa makiinad kasta oo sharikadda fletcher ay samayso waxa lagu tijaabinayay warshadda dhexdeeda shaqaalaha warshadda rakibayana waxa weheliya nin Soomaaliyeed oo la tababarayo waa kii ugu horreeyay qaar badan oo lagu tababari doono dalka Ingiriiska sanadkii labaad bartamihiisii ayaa waxa laga rarayay furdadaha dalka Ingiriiska makiinadihii warshadda mareer hawshaasi oo si xawli leh ku socotay 8,000 oo kilomitir ayay u jirtay waxaa Kismaayo laga rogayay qalabka warshadda oo dhammaantiiba ka yimid dibadda Okay, can you confirm that you will be coming down on SBS flight tomorrow? Over. magaalada Muqdisho ayaa waxa ay noqotay taarkii isku xiriirinayay London iyo Mareeray Okay, also there is one point from yesterday. si kasta oo xiriirku uu u leeytay waxba la'aan buu dhaamay inkasta oo aanay sidii la doonayay arrimuhu u socon No, the reception has suddenly gone very poor. Can you repeat? Over. xiriirka kale ee mashruucu la lahaa dibadda waxay ahayd dayuuradan oo hadda si fiican looga arko meelaha laga dhisayo warshadda iyo guryaha oo aasaaskoodii ku shaabadaysan yahay dhulka dayrtii sanadkii labaad ayaa mashruuca waxa soo booqday wafdi ka tirsan waddamadii carbeed ee wax ka geystay maaliyadda mashruuca Obviously, this is being put up as rapidly as possible to give ourselves coverage. isla markaasi waxaa la bilaabay dhismihii birta ee warshadda si loo waraabiyo beeraha badan ee warshaddaasi ayaa waxaa loo baahday in biyaha webiga Juba lagu soo jabiyo far weyn oo dhex qaada bartamaha mashruuca sanadkii labaad bartamihiisii waxa agagaarka webiga laga dhisay 2 makiinadood oo waaweyn oo biyaha ka soo nuuga webiga waxaa duurka sii xulaysay far 30 kilomitir ah oo mashruuca waraabin doonta farahaasi waxaa la doonayay in ay ku beegamaan hawlaha kale ee mashruuca ka socda waayo lama beeri karo qasab haddii aan marka hore la samayn faro amaba iriiladaha biyuhu ay u maraan qaybaha farta weyn ee la dhammeeyey waxaa lagu rakibay makiinado biyaha gaadhsiiya beeraha boqolkiiba 90 biyaha beertu waxa weeye kuwa qasabaduhu dusha kaga keenaan beerta waxaa samaysay sharikadda la yidhaaho Iridalco dhulka faraha badan ee qasabka imika laga beerayay waxaa durbadiiba la dhigayay qasabadaha biyaha loogu talagalay in ay beeraha waraabiyaan